dib u doorashada xabiibul malaayiin madaxweyne farmaajo ayaa iska cad waana uu diyaariyay istaraatiijiyad cajiib ah oo ay la yaabeen dhammaanba mucaaradka muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa xogtii ugu dambeysay ee diyaargarowga dib u doorashada madaxweyne farmaajo taatikada uu cayaaray farmaajo oo aad uga yaabisay mucaaradka iyo xildhibaanadii iyo maamul goboleedyadii oo inta badan garab taagan madaxweynaha shacabkii soomaaliyeedna waxay ku faraxsan yihiin in farmaajo uu dib u soo laabto muuqaalkan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena xidigaha tube aad ka daawanayso nagu soo biir ayaan ku leenahay subscribe dheh gambaleelka furo like share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtaa naga ilaabin horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga like dheh muuqaalka gruubyada whatsappka iyo facebookana inaad ku sii sheer garayso ayaan ka rajaynayna adigoo xor u ah in fikirkaaga aad nagula wadaagto qaybta commentiga xabiibul malaayiin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa waxa uu diyaariyey istaraatiijiyad cajiib ah oo ku saabsan dib u doorashadiisa isaga oo la kulmaya mas-uuliyiin mug iyo miisaan leh oo qaarkood mucaaradka lagu tirinayay sida aad aragtaan waxa uu ku qaabilay guriga qaranka looga arrimiyo sheekh aadan madoobe oo loo doortay guddoomiyaha golaha shacabka tani oo fajac ku noqotay guud ahaanba mucaaradka aadna ay uga caroodeen in uu la kulmo madaxweynaha laakiin madaxweynaha ayaa soo dhoweyn ballaaran u sameeyey sheekh aadan madoobe islamarkaana ugu hambaliyey xilka culus ee loo magacaabay isagoo sidoo kale ka dalbaday sheekh aadan madoobe inuu ka shaqeeyo doorashada in si xaq iyo xalaala ay u dhacdo oo cidna uusan u eexan sidoo kale waxa uu u soo jeediyey madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo guddoomiyaha golaha shacabka in xilligan doorashadu ay tahay mid xasaasi ah isagoona diyaar uu u yahay kasoo qaybgalka doorashada aadna uu isugu kalsoon yahay laakiin loo baahan yahay doorasho cadaaladda inay dhacdo farmaajo ayaa sidoo kale sawirada laga soo qaaday waxaa laga dheehan karay in is-afgarad ay gaareen labada dhinac oo qofba qofka kale uu ku raacay go-aanka xasaasiga ah ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka sidee dib loogu dooranayaa madaxweyne farmaajo ayay su-aashu ka taagan tahay farmaajo waxa uu yahay madaxweynaha shacabka ay jecel yihiin xildhibaano fara badan ayaana jecel laakiin mucaaradka waxay inta badan afka ku hayaan maadaama guddoonkii labada aqal lagala wareegay sidee ayuu ku soo bixi karaa xildhibaanadii isaga u codeyn lahaaba meel kale ayay aadeen madaxweyne farmaajo inta aan la gaarin doorashada wuxuu diyaariyey istaraatiijiyad aad iyo aad dad badan u soo jiidatay oo ku saabsan xildhibaanada ka imaanaya galmudug koonfur galbeed iyo hirshabelle gobollada waqooyi iyo banaadiriga in percentage aad u wanaagsan uu ku yeesho ama boqolkiiba tiro aad ugu qalanta isaga uu ka helo taasi waxay keentay in xildhibaano fara badan oo iminka isqarinaya ay u diyaarsan yihiin doorashada madaxweyne farmaajo islamarkaana ay wacdaro ka dhigi doonaan marka teendhada afisioni laysugu tago kulanka uu la qaatay sheekh aadan madoobe ayaa lama filaan waxay ku noqotay mucaaradka oo aad uga niyad jabay hase ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa sheegay inuu yahay madaxweyne u taagan mar kale xilka islamarkaana waxa uu sheegay madaxweyne farmaajo in sannadihii aynu kasoo gudubnay uu dhibano u ahaa dad soomaaliyeed oo qabyaalad madaxa ay ka martay qaarkood qaarna dowladnimada aan garanaynin oo isaga ku tilmaamaya wax uusan ahayn laakiin sheekh aadan madoobe iyo kooxdiisa uu kala shaqayn doono doorashooyinka xildhibaanada diyaarsan ee isqarinaya waxay yihiin kuwo wacad ku maray in wareega koowaad ay u suuragelin doonaan madaxweyne farmaajo in dib uu u soo laabto islamarkaana ay diyaariyeen qorshihii ay dib ugu dooran lahaayeen mucaaradka oo arrintan ka walwalsan waxay soo jeediyeen qaarkood in farmaajo uu doorashada isaga haro laakiin farmaajo maadaama madaxweyne uu soo noqday xaq ayuu u leeyahay in mar kale uu u tartamo haddii looga guulaystana waaba looga guulaystay haddii uu ku guulaystana mar kale ayaa loo marxabeyn doonaa arrintan dib u doorashada madaxweyne farmaajo waxaa ka shaqeynaya dad miisaan culus leh waxaana ka mid ah cali maxamed geedi ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya cumar finish guddoomiyaha gobolka banaadir guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir cali cabdi wardheere mas-uuliyiinta degmooyinka gobolka banaadir
madaxda maamul goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada ka soo kala galay xataa maamul goboleedyada aan laga taageersanayn madaxweyne Farmaajo ee Jubbaland iyo Puntland ayaa laga cabsi qabaa inay ku soo biiraan isbahaysiga dib u doorashada madaxweyne Farmaajo, tani oo fursad badan siin doonta madaxweynaha isla markaana u suuragelin doonta isagoo dhibaato badan aan marin in guusha mar kale uu gaaro. Madaxweyne Farmaajo muxuu uga duwan yahay madaxdii kale ee dalka soo martay? Madaxweyne Farmaajo lama sheegin tan iyo markii uu dalka yimid guri uu ka dhistay dalka dibaddiisa, isla markaana hanti uu xaday lama sheegin oo hantidii xitaa Imaaraadka laga qabtay sanado ka hor waa tii lagu arkay iyadoo ku jirta dhinaca iyo bangiga dhexe ee dowladda Soomaaliya, taasi oo caalamka aad uga yaabisay. Madaxweyne Farmaajo wuxuu dhisay ciidan qaran oo xoog leh, isla markaana u bawaacdhigi kara khatar kasta oo dalka soo wajihi karta, waxaana loo arkaa in tani ay tahay mid ka mid a mudnaanta madaxweyne Farmaajo mar kale dib loogu dooran karo, isagoo sheegay Farmaajo in xitaa haddii xafiiska uu ka tago uu ka tegi doono ciidamo akhlaaq iyo weliba asluub leh, isla markaana aad u tayeysan, aad u hubaysan oo uu dalka ku soo kordhiyey, isla markaana looga maarmi karo mustaqbalka dhow ciidamada ajaaniibta ah ee dalkeena ku sugan. Madaxweyne Farmaajo xabiibul malaayiin maadaama uu yahay oo dadku ay aad u jecel yihiin, waxaa sidoo kale uu aad iyo aad dadka uga yaabsaday kadib markii maalinkii koowaad ee xafiiska uu yimid ilaa iyo maanta qofna mushaar uusan weynin oo qof kasta mushaarkiisa uu helayay, iyadoo dowladihii hore aan wada ognahay haddii xaqiiqda aan ka hadalno inay ahaayeen dowlado 2 bilood, 3 bilood, 7 bilood, sanad aan siin jirin xitaa mushaarka ciidanka iyo shaqaalaha kale ee rayidka, taasi oo madaxa la isla geli jiray islamarkaana iska daba wareeg badan dhalin jirtay. Waxaana hadda loo arkaa inay tahay fursad kale haddii dib loo doorto madaxweynaha in mushaaraadka la kordhin doono, ciidamada niyadooda la sii dhisi doono, islamarkaana ay fursad u heli karaan dhaqdhaqaaq kasta oo horumar dhaqaale ay ku samayn karaan. Haddaba markaad fiiriso mucaaradka maxay sameeyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka warhelay in Farmaajo dib u doorashadiisu ay diyaar tahay ayaa la kulmay madaxweyneyaasha sida weyn daacadda ugu ah madaxweyne Farmaajo ee Galmudug iyo Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftigareen iyo weliba madaxweyne Qoorqoor. Waxaana ilaa iminka si rasmi aan looga ogeyn waxyaabaha uu kala hadlay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyadoo aynu maqaati ka ahayn in weligii uu dhaliili jiray mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweyneyaashan uu ku eedeyn jiray in sharciga wax baan marsan ay ku taageerayaan madaxweynaha. Haddii dib loo doorto madaxweyne Farmaajo, taariikh cusub ayaa qormi doonta, wax badan oo horumar ahna dalka waa uu gaari doonaa, qof kastaana qabiil kuma taageerayo madaxweynaha ee waxqabadkiisa ayuu arkay, iyadoona iminka uu ku kalsoon yahay xildhibaano fara badan oo ballanqaad culus u sameeyey madaxweynaha, islamarkaana marnaba niyadda kama jibinin in guddoonka baarlamaanka ay la wareegeen dad mucaarada, laakiin niyaddis wanaagsan ayuuba ka sii qaaday. Waxaana la arki doonaa teendhada afisyoni iyo sida ay wax uga dhacaan, iyo weliba maalinkaas oo maalin taariikhi ah ay noqon doonto gudaha dalka iyo dibaddana si weyn looga dabaaldegi doono. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, fikirkaaga xor ayaad u tahay? Dib u doorashada madaxweyne Farmaajo sidee ayaad u aragtaa? Qaybta commentiga fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Sidoo kale haddii aad ka soo horjeedo adiga ayaa fikirkaaga xor u ah, xidigaa Tube mar walba daawo. Mahadsanid.